wasiirka horumarinta kalluumaysiga ee Soomaaliland oo socdaal ku marayay gobolada Soomaaliland ee dhinaca bari ayaa maanta soo gaaray magaalada Berbera. Wasiirku markii uu magaalada uu yimi waxa uu si rasmi ah u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena xariga ka jaray amaba furay doon casri ah oo ay wax ku baran doonaan ardayda jaamacaddaasi wax ka dhigata oo dhawaan la soo iibiyey. ugu horreyn wasiirku waxa uu booqday xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil oo halkaasi soo dhaweeyay gudoomiyuhu, isagoo intaasi kadibna si rasmi ah u soo gaaray jaamacadda culumta badda ee Berbera. gudoomiyaha guud ee jaamacaddaasi Professor Cabdiqani Maxamed Khayre ayaa ka warbixiyay dhismahan cusub ee lagu kordhin doono jaamacadda iyo waliba doontan casriga ah ee uu maanta wasiirku u furay. halkan laba ujeedo un baan maanta xafladeeda ugu iskugu nimid. mid waa marka u horeysay waxa weeyaan saacadul wasiir waxaad noo dhagax dhigaysaa dhisme labaad oo dhismihii labaad ee jaamacaddu yeelanaysay oo kan oo kala ah 3 dabaq ah inaad maanta noo dhagax dhigto. qodobka labaad ee kale saacadul wasiir waxa weeyaan doontii jaamacadda oo muddo dheer hawsheeda aan ku jirnay ilaahayna noo nabad keenay imikana dekada taagan inaad iyadana noo furto oo aad ku wareejiso jaamacadda. waa qodobka labaad ee aan maanta halkan marti kaaga nahay adiga iyo barasaabka. muhiimadda kulankeenuna labada qodob uu daaran yahay. markaas saacadul wasiir aan barasaabka gobolka iyo martisaf kale waxaan leeyahay muhiimadda shirkeenu iyo kulankeenu intaas uu ku eegyahay. gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa isaguna soo dhaweeyay wasiirka, sidoo kalena uga warbixiyay howlaha kala duwan ee ka socda jaamacadda culumta badda iyo sidoo kale doontan casriga ah ee wasiirku saaka sidoo rasmiga ah furay. macallin wasiir waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil adigoo intii xafiiska gobolkana runtii aan isku soo aragnay. sida uu sheegay gudoomiyaha jaamacaddu barnaamijkeenu maanta wuxuu noqon doonaa labada qaybood inaad dhagax dhigto jaamacadda qaybta lagu kordhinayo jaamacadda badda qaybta lagu kordhinayo iyo doontaasoo jaamacaddu leedahay iyadana aad runtii ku wareejin doonto. kaaga mahadnaqaynaa wasiir safarka aad noo soo gashay maadaama tahay wasiirkii kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oo aan isleeyahay shaqadaadu inta ugu badan waxay noqon doontaa Berbera. maxaa yeelay waa xaruntii weeye wasaaradda xarunteedii halka shaqadeeda inta ugu badan ay taallaa waa Berbera. halka waxay nala joogaan niman kalluumaysataa oo iyaguna runtii dadaalo oo badda iyo kalluunkaba aad hawl badan in badan aan ka wada shaqayno isbaran doontaan haddii alla idmo. markaa wasiir waa kugu soo dhaweynaynaa gobolka waxaan ku rajaynaynaa insha Allah wada shaqayn fiican inaan yeelan doono. wasiirka horumarinta kalluumaysiga ee Soomaaliland Rabi Cabdi Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay socdaalkoodan la xidhiidhay dhagax dhiga qaybahan cusub ee lagu kordhin doono jaamacaddaasi, isagoo sidoo kalena soo dhaweeyay si qoto dheerna uga hadlay doontan la soo iibiyey ee dhinaca kalluumaysiga iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland. maanta waxaan u soo marnay Berbera iyo gobolka Saaxil inaan ka qayb galno inaan dhagax dhigo dhisme cusub oo lagu dareeyo jaamacadda culumta badda oo runtii waxtar badan u yeelan doona jaamacadda iyo inaan ku wareejino doon in muddo ah laga soo shaqeynayay sida uu sheegay gudoomiyaha jaamacaddu oo labada mashruuc waxa maalgeliyay oo finance gareeyay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan filaynaa inay wax badan ka tiri doonaan jaamacadda. doonta waxaa loogu talagalay in lagu tababaro ardayda jaamacadda dhigata. doontaas waxa weeyaan waxay qaadaa 50 tan oo kalluuna. waxay leedahay freezers ama qaboojiyaal hayn kara kalluunka muddo ilaa 3 bilood ah. sida gudoomiyaha jaamacaddu uu sheegay imika mar baa la isticmaalay waxay soo qaaday 6 tan bay ka soo qaaday mayd. waxaan filaynaa inay kalluumaysiga iyo iskaashatooyinka iyo tababarka ardadaba ay wax badan ku soo korin doonto. dhismuhuna waa qayb ka mid ah jaamacadda. waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka barasaabka gobolka Mr. Cali iyo gudoomiyaha jaamacadda oo si wanaagsan igu soo dhaweeyay xafiisyadooda iyo gobolka. muhiimaddeedu intaas ahayd maanta. kalluumaysigu sida ogtihiin waxa weeyaan wuxuu noqon karaa qayb weyn buu ka qaadan karaa dhaqaalaha dalka. waxaan loo baahan yahay cid loo xilsaaray inay ka shaqeystaan waxa weeye
wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha iyo ciddii kaloo ka shaqeysa anigu ka wasaarad ahaan waxaan la qaadaynaa inaan wax alla wixii aan u qaban karo kalluumaysatada haddii iskaashato yihiin haddii shakhsiyaad gaar yihiin inaanu kala shaqeyno sidii ay u kordhin lahaayeen wax soo saarka kalluunka oo aan aaminsanahay inuu noqon karo qayb weyn inuu ka noqon karo dhaqaalaha waddanka jaamacaddana waxaan aad ugu mahadnaqayaa horta maskaxdii ka dambeysay in la sameeyo jaamacadda culumta badda ardaduna waxaan filayaa inay noqon doonaan miro fiican oo ka soo baxa oo wax badan ku kordhin doona wax soo saarka badda iyo horumarinta badda xeebaheennaba xeeb dheer baynu leenahay waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu kala soo baxno khayraadka ku jira maanta markaa muhiimaddeedu waxay ahayd labada mashruuc inaan dhismahana dhagax dhigno doontana aanu ku wareejino jaamacadda culumta badda ee berbera dhismaha budgetkiisu wuxuu ahaa $129,000 oo dollar sidaan hore idinku sheegay lacagtaas waxay ka mid tahay budgetka dowladda ay ka mid tahay dowladda maalgelisay contractorka ama qandaraaslaha dhisayaana waxa weeyaan waa shirkadda daryeel waxay haystaan lacagta budgetka boqolkiiba 50 way haystaan inta kalena waxay ku jirtaa budgetka dowladda marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo inay noqdaan dhismo wax badan u tara jaamacadda doontuna ay faa'iido badan inoo soo kordhiso xagga tababarka iyo xagga wax soo saarka kalluunkaba wasiirku waxa uu kormeer ku soo maray intii uu joogay magaalada berbera qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ay maamusho gaar ahaan xafiiskeeda goobaha ay ku shaqaystaan kalluumaysatada dalku iyo sidoo kale dhinaca badda intaasi kadib wasiirku waxa uu booqday in doonta uu taalay dhinaca badda iyo sidoo kale xarunta kalluumaysiga ee magaalada berbera uu kormeer ku sameeyay xafiiska wasaaradda iyo qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay iyadoo halkaasina ay ku soo dhaweeyeen kalluumaysatada iyo muruqmaalka kala duwan ee ka howlgala dhinaca badda Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud telefishinka qaranka Soomaaliland berbera